waxaa muuqatay inuu soo gabagabobay casrigii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ee ku aadan kubadda dahabka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in uu horumar ballaaran ay ka sameeyeen ama saddexda xiddiga ugu dambeeya noqdeen ninka caanka ee Cristiano Ronaldo, Modric iyo waliba Antonio Griezmann. Wararkaasi ayaa waxaa baahiyay mid ka mid ah idaacadaha laga leeyahay dalkaasi Spain, gaar ahaan idaacadda lagu magacaabo Onda Cero, taas oo iyadu sheegtay in adiga Real Madrid ninka u ciyaara ee meestara haqadka dhexe Luka Modric uu ku guuleystay xiddiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or 2018. Abaalmarintan ayaa la filayaa in dhowaan la guddoonsiiyo ninkan. Luka Modric ee wuxuu qaatay xilli ciyaareed cajiib ah kadib markii Real Madrid uu kula guuleystay tartanka Champions League, isla markaana ahaa laf dhabarkii xulkiisa Croatia ku hogaamiya finalkii koobkii dunida, waana waxa ugu weyn oo ku mutaystay abaalmarintan marka laga tago Champions League. Xiddigan ayaa sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta FIFA ee The Best, sidoo kale xiddiga ugu fiican UEFA ee bixiso, isla markaana xiddigan wax weyn ayuu ka qabtay marka la eego. Onda Cero ayaa ku warramaysan Luka Modric uu isagoo toddobaadyo soo socda ku guuleysan doono, isla markaana abaalmarintan si rasmi ah loo caleema saari doono, waxaana halkaasi uu kusoo afjari doonaa muddadii dheereed ee iska haysteen Ronaldo iyo waliba Lionel Messi.